waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen dhammaan shirkadaha ka shaqeeya ama ku shaqeeya isgaarsiinta casriga ee ICT-ga, iyadoo looga gol leeyahay in la ogaado shirkadaha horumarka weyn ka sameeyay dhinaca isgaarsiinta casriga. Haddaba, shirkadda Telesom ayaa ka mid ahay shirkadihii aadka uga dhex muuqday munaasabaddani, waxaana madashani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Telesom Cabdikariin Maxamed Iid, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay shirkadani u qabato bulshada oo ugu muhiimsan tahay shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliland. Waxaanu yidhi, waxaanu ka soo qaadanay tiknoolojiga oo na heshiis la soo galnay saalaadka qayb u lahaa oo la odhan jiray Emax. Waxaa ka horreeyay qolo Maraykana oo aan dib ugu tegey. Waxaan ku waxaan rabnaa inaanu internet broadband ka iibsanno. Imise iibsanaysaan bay yidhaahdeen. Qaaliga noqda waxaa la yidhaahdaa odayaasha madaxa ka daradaane. Waxaan doonayaa in jiilkeenna maanta fadhiya oo runtii ah xafladda ciddeennu u qabanayno aynu rabno berita leaderiska iyo ganacsatada inay noqdaan inaan waxoogay soo jireenkii iyo taariikhdayda soo maray aanuga warhano. Dabadeed hudheel baanu fadhinay. Waxaan ku yidhi waxaan rabnaa inaan idinka qaadano saatalayd inaan idinka qaadano. Wuxuu igu yiri capacity-ga rabtaan waa imisa? Conservatively baan isiri marka waxbaha exaggeration ku darina u sheeg. Waxaan idhi waxa ugu badan ma qaadan karna waa 512 kilobytes per second. Ninkii intuu si aada igu qoslay buu yidhi Cabdikariin, daarta halkaa kasoo jeedaa laga 2 MB qaadato dalqan ayaad 512 u rabtaa miya? Marka waxaa dhahaayo technology waa wax lagu cusubo isbeddel baa iman doona. Weli dafxiyadu fysiskii iyo technology iyo aqoontii weli maanaan soo kabcin. Wuu diiday qolada imaaraadkan u tegey. Waan xasuustaa dhishkan isticmaalay 2.4 meters buu ahaa, 256 kilobytes per second capacity aanu aan ka soo iibsanay. Isweydiintu waxay tahay maanta Soomaaliland imise u malaynaysaan inay shirkaduhu isticmaalaan? Marka la isku daro capacity-ga shirkaduhu ay leeyihiin 100 gigabytes ka badan oo wax ilaahay lagu mahadnaqo runtii oo aad iyo aad iyo aad ammaankeeda iyo wanaagkeedana ay leedahay xukuumadda Soomaaliland ee Allah u naxariistay oo gundiga u ahaa Maxamed Xaaj Ibraahim Cigaar. Waxaan xasuustaa 1999 markaan dalka yimi, khudbadii uu jeedinayay madaxweynuhu ee markaa kampeenka uu ku jiray ee uu lahaa waxa iman doonta maalin geed wal moobeel lagu isticmaali doono runtii may noqonin. Waan jeclaan lahay riyadiisi inuu soo gaaro, laakiin midhihiisi shacabka maanta buranaya. Taas waxay u muuqaal u tahay inaynu isweydiino maxaa keenay Yurub iyo Maraykan marka la eego tira ahaan population code iyo dhaqaale ahaan iyo technology ahaan waa isku mid. Maraykanna inuu u helo 12 shirkadood oo multinational maanta oo technology-ga aynu isticmaalayno mid walba technology Maraykan ah, Yurubna ay u weydo one single company aan ku shaqaynayna technology-gaas. Jawaabtu waxa weeyaan siyaasadda ay dowladuhu qaataan. Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland soo kormeeray adeegyada shirkadda casriga ee Telesom ay u qabato bulshada, ayaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom bulshada la wadaagay adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddani. Ay kaga maarmi karaan kharashaadkii faraha badnaa ee kaga bixi jiray maamulka xogahooda iyo in ay kaga maarmi karaan amba faa'iido ugu tahay inay ka isticmaali karaan adeegoodii meel kasta oo ay ku sugan yihiin xafiis kaliyata qalab u yaalla ama xog ka taalay ayna marnaba ku mashquuli karin. Marka saddexaad, waxay faa'iido u tahay inay dammaanad qaadan ba security u tahay xogtoodu haddii damage gaadho xafiisadaas ay xafiis ama wax ka qorkun oo noqdo kombuyuutarkii xumaanayay dab ka dhasha mar walba xogtooda sayfiyo adeeggaas. Waxaa kaloo soo kordhin adeegdeeda ila soco oo isla mihibad gaaran leh oo la gaadidleyda
adiga soo adeeg ay xog duugan ama faa'iido badan ku duugan tahay oo ay ka mid tahay in uu sugi karo dhaqdhaqaaqa gaadhiga, inuu sugi karo consumer kala haato ama bulshada qeybeheeda kala haatee, in ay shirkada Tadason siisay hab u sahlaya qof kasta inuu shaqo dadban ka heli karo shirkada oo adeegyada shirkada iibin karo, isla markaana commission uu ka heli karo. Adeegan waxaa loo yaqaanaa Tadason Ambassador. Waxaa kaloon halka kasoo bandhignaa adeega layidhaahda sida crowd waan kasoo hadlay. Dhammaan adeegyadaasoo dhani waxay iidigo roso oomatiknolojiyadii waddanka aanu qeybban kaga qaadanay, isla markaana aanu ku hogaaminyo sagta waxaan leenahay tayo waa Tadason. Waxaan leenahay soo dhawaada cid kastoo danaynaysa shirkadda Tadason in adeeg u fidiso amba dhammaan adeegyadan ka hadlayno waa kuwo cusub, waana kuugu dambeysay kuwa soo kordhisay oo ah kuwo waxtar weyn bulshada u leh guud ahaanta. Waxaa kaloo intaan halkan ku xusaynaa shirkaddu inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo kordhisay adeega loo yaqaano mobile foreign exchange oo wadamada imika dabadeen bilaaba ay ka mid yihiin sida waddanka Zimbabwe oo ogos sanaad keenay. Waxaad arkaysaa in ay shirkadda Tadason tahay ama astaamaha ay ku sugan tahay tahay lagu majeeran karo shirkad innovative ah, leader ah, isla markaana uu maqlayn bulshada u fikirto.